حديثك مانتي عن أبي هريرة رضي الله عنه قيل يا رسول الله من أكرم الناس قال أتقاهم فقالوا ليس عن هذا نسألك قال فيوسف نبي الله ابن نبي الله ابن نبي الله ابن خليل الله قالوا ليس عن هذا نسألك قال فعن معادن العرب تسألون خيارهم في الجاهلية خيارهم في الإسلام إذا فقهوا رواه البخاري ومسلم حديث كان مانتي أبي هريرة أيا ورينيا وحو يري النبي عليه الصلاة والسلام أيا مالن مالمها كمدة وحال ويديي ضدك يا أقوى ناكسن أو أقوى كرامة بدن أو إلى أكتيسة أقوى ناكسن مركز أيا النبي وحو يري عليه الصلاة والسلام قفك أقوى الله كعبسك بدن قف بقفك كأ الله كعبس بدن يهي أيو ككرامة بدن يهي أيو كوناكسن يهي إلى أكتيسة قبيل لغو مكلا وناكسن شرف كلا لغو مكلا وناكسن wax kala laguma kala wanaagsana waxa kaliya lagu kala wanaagsanayahay ilaahay cabsidiisa taas ayaa lagu kala horeeyaa taas ayaa lagu kala fiican yahay markana wuxuu yiri calayhi salaatu wa salaam ilaahay cabsidiisa lagu kala fiican yahay qofba qofku ka cabsii badan yahay ilaa agtiisa uga wanaagsan yahay markaas ay yiraahdeen rasuulka ilaahay tan kaama waan kaamaana waydiin oo dhankaas su'aashayna kuma saabsana markaas ayaa nabi wuxuu yiri hadaba hadii aad i waydiisan waxa weeye waxa ugu wanaagsan nabi yusuf oo ilaahay nabigiisii ah oo u dhalay ilaahay nabigiisii nabi yaquub oo u dhalay ilaahay nabigiisii oo nabi isxaaq oo u dhalay ilaahay nabigiisii nabi ibraahim khaliilillaah afartaas nabi is dhashay waxa weeye ninka saddexda nabi ay dhaleen oo awooyaashii aabayaash u yihiin ninkaas ugu wanaagsan macnaha hadana qabiil ahaan ka soo jeeda dad fiican macnaha halkaas ka wada nabi kaleeyhi salaatu wasalaam markaas ay yiraahdeen rasuulka ilaahay dhanka xaqiisa kaamaana waydiin markaas uu nabigu xariiray kaleeyhi salaatu wasalaam hadaba waxaad iga waydiinaysana umalaynaya carabtii usuusheedii iyo meesha ay ka soo kala jeedaan iyo dadka sida ay ahaayeen carabta yaa wanaagsan dadkaas markaas uu nabigu wuxuu yiraahdeen kaleeyhi salaatu wasalaam khiyaruhum fil jahiliya khiyaruhum fil islam dadkii markay jahiligii ku sugnayeen oo ay sa diinta haysan ugu fiicnaa oo doorana oo odayaashoodii dhaqankooda fiican ahaa ayaa markay soo islaamaan ugu fiican goorma idaa faquhu haday diinta fahmaan taas marka macnaheedu waxa weeye qofku markiisa hore uu sa diinta baran haduu qof wanaagsan yahay wuxuu rabaa ku wanaagsanaad qof fiican hadii uu yahay ama intuu soo islaamin haduu qof fiican yahay oo dad ahaan bini aadam ahaan u fiican markuu soo islaamo islaamku sharaf ayuu u sii kordhinaya asaga markaasna dadka u sii fiicnaanaya haduu diinta fahmo macnaha islaamku hoos waxuma dhigo lama le qofkan haddaad soo islaamtay meel hoosa tag waxa weeye laguma aqoonsana male islaamku nabi wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam khiyaaruhum fil jaahiliyati khiyaaruhum fil islaami idaa faquhu kuwii jaahiliga markay ku sugnaayeen ugu fiicnaa xagga markay joogeen intaysa diinta islaamka qaadanba dadka ugu fiicnaa ayaa maantana ugu fiican islaamka dhexdiisa laakiin hadday diinta fahmaan marka qof kastoo diinta fahan diinta baro waxa weeye ilaahay diintiisa marka baratid cibaadadaada hagaagaysa haddaad aqoon hore lahayd haddaad fiican kala lahayd diintu wanaagay kuu sii kordhinaysaa diintu hoos kuma sii dhigayso qofkii diinta soo galaahi oo aqoon leh islaamku waa ka sii faa'iideysanaya aqoontiisa ma ahane looma arkayo inuu qof ebere yahay marka nabi wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam qofku haddii uu marka hore aan jaahiliga ku sugnaa haduu qof fiican ahaa islaamkana wuu fiicnaanayaa dadka xulxulka ahoo dooran uu ku jiraya hadduu diinta fahmo xadiidkeena maanta intaas ayaan ku soo koobayaa.